Sideed arrimood oo ku dhaca gabdhaha kabaha dhaadheer xirta. Marka aad xirato kaba ciribtoodu dheer tahay, waxaad u muuqanaysaa haweeney dheer oo qurux badan, laakiin ma ogtahay dhibaatooyinka ku hoos duugan. Ha iloobin in caafimaadkaagu uu yahay shayga ugu muhiimsan noloshaada. Saacado kooban oo dhowr sentimitir oo dhirir ah aad hesho faa'iidada aad ka helaysid waxaa aad uga badan khasaaraha caafimaad ee muddada dheer aad ka dhaxli karto. Sida ay khubarada sheegeen, waxaa kabaha cidhibta dheer leh lagala kulmaa dhibaatooyinka soo socda. Kow, waxaa kugu dhici kara dhabar xanuun. Weli ma u fiirsatay in marka aad xiran tahay kabaha dhaadheer aad horay u soo qaloocan tahay? Sidaas waxay u dhacdaa maadaama aad isku dayaysid inaad yaraysid cadaadiska kaa saaran dhabarka marka ay cirbahaagu kor u taagan yihiin. Marka aad caadi u taagan tahay oo kabo dhaadheer aadan xirnayn, dhabarkaagu wuxuu leeyahay qalooc dabiici ah. Laakiin marka aad soo xirato kabahaas, waxaad bedelaysaa qaabkaas dabiiciga ah. Taasina ugu dambeyn waxay horseedi kartaa dhabar xanuun. Labo, waxa uu dhaawac kaa gaari karaa jilbaha. Mar walba oo aad xiran tahay kabaha cidhibta dheer leh, jilbahaagu waxay u shaqaynayaan si ka xoog badan sida caadiga ah. Waxaa suuragal ah in hal mar ay si khaldan kuu wareegto isha jilibka haddii ay kula rogmadaan kabaha. Khubarada caafimaadku waxay sheegeen in dumarka ay dhaawacyada jilbaha gaadha uga badan yihiin ragga. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn waa kabaha cidhibta dheer leh ee ay haweenku jecel yihiin. Saddex, anqowga ayuu dhibkaasoo gaari karaa. Sida iska cad markii ay kabtu kula rogmato, taasoo mar walba dhici karta, waxay u badan tahay inaad ka murgacatid anqowga. Inkastoo uu yahay dhaawac aan loo dhimanaynin, haddana waxay qaadan kartaa muddo dheer inaad lugaha dib ugu soo istaagto. Waxaa kale oo jira xanuun muddo kadib ku bilaaban kara anqowyadaada, kaasoo ah in ay si joogto ah kuu huraan ama kuu xanuunaan seedaha gudaha ku jira. Afar, simahaaga ayay saameyn gaarsiin karaan. Daraasad muddo dheer cilmi baadhisteeda la waday ayaa muujisay in dumarka marka ay da'yar yihiin u badan kabaha cirbaha dhaadheer ay muddo kadib dareemaan xanuun dhinaca simaha ah. Simahaagu waa in ay mar walba caafimaad qabaan, booska loogu talagalayna joogaan si aysan awooddaadu isu dhimin. Shan, faryarayda lugta ayaa aad ku yaraan karta. Cadaadiska cirifka kabaha horey ka xiran wuxuu carqaladeeyaa habsami u noolaashaha farta ugu dambeysa ee loo yaqaano faryarayda. Muddo kadib waxaa suuragal ah in fartaas ay aad u fool xumaato oo sii yaraato ama in ay noqoto mid adag oo faraha kale aan la mid ahayn. Lix, cidida suulka lugta oo gudaha u baxda. Suulka lugaha dadka waxaa ku yaala cidida ugu weyn uguna xoogga badan. Haddii aad si joogto ah u xirato kabaha dhaadheer, waxaa laga yaabaa dumar badanna ay ku dhacday in cidida ay jirka gudihiisa ku baxdo. Taasi waxay keeni kartaa dhibaato caafimaad iyo mid qurux labadaba. Haddii horeyba ay cidiyaha suulashaadu sida aan sheegayno u noqdeen, ka fiirso inaad mar kale xirato kabahaas. Toddoba, faraha lugta oo qalloocda. Qalooca faraha wuxuu yimaadaa marka ay muddo dheer farahaagu ciriiri dareemaan oo booskooda dabiiciga ah aysan joogin. Haddii aad xirato kabaha cidhibta ka dheer, waxaa khasab ah in faraha ay hoos isku buuranayaan ayna cadaadis xaddaaf ah la kulmaan. Sideed, kubabka lugaha oo xidada yeesha. Inta aad ku taagan tahay kabaha dhaadheer, waxaa si aad ah u kala xirma qulqulka cadaadiska dhiigga ee jirka ku wareega. Sidaas darteed, muddo kadib waxaa lugahaaga ka soo muuqan kara xidido maqaarka ka soo dulmaray. Haddii xaaladan aad haddaba isku aragto, waxaa ku habboon inaad xirato kabo isla siman.